بالقياس حالة إن قارد دوين أو كلا دوين أو سيدا أفريقيا أو كلا أي سوبر دشهال دل ملا أولاد وحي كعيان سؤال حيسلا وكوسابسن نتيجوين يسامين صورة جلا ما حد إلها هذه أفريقيا نقول الله هذا دل أفريقيا وحي كوفر إذا لواتن بقول كي بدلوينها دونك هل كهدلي وحى وترتن لجري لها قارد آسيا وحى نصدق شركة وينان لها قارد يوروب ترى ضدك هل كهدجني وحي نقول الله هل دبيع لبا بليون أوقف أو دقن تقياس اللي حي توم بقول كي بترى جودة ضد الدونك أصيا شيء إندي يشينها يا ولي كتد بنان لها وحصل صادلنا يا إن دافي دون تهندي يشينها ترى ضدك مركز لجارو لبا كون يكونتون سيد لقى سو حكسي قياسها رسمي جاي قرمدا ميدوبيد ترى ضدك أفريقيا waxaa la filayaa inay gaadho 4.4 bilyan oo qof dhamaadka qarniga 21aad oo ku aadan 2000 oo ka kooban 39% tirada dadka adduunka sida darteed dal midaysan oo Afrika ah wuxuu hoy u noqon lahaa qayb ballaaran oo kamid ah bini'aadam dalka midaysan ee kaliya Afrika waxaa ku noolaan lahaa 64% aqoon-yahanada caalamka waxaa halka dal lagaga hadli lahaa in ka badan 1250 ilaa 3000 oo luqadood 47% dadka ku nool dalkaasi waxay aaminsanaan lahaayeen diinta islaamka go'aaminta caasimadda dalkaasi waxay noqon lahayd go'aan weyn magaalada Addis Ababa ee Ethiopia waxay xarun u tahay midowga Afrika iyo guud ahaan golaha loo dhan yahay ee dhaqaalaha qaramada midoobay taasoo ka dhigaysa doorasho macquul ah in loo magacaabo caasimadda dalkaasi inay noqoto caasimadda dalka midoobay ee Afrika magaalooyinka kale ee waaweyn sida Qaahira iyo Johannesburg waxay noqon karaan loolamayaal macquul ah dalkaasi waxa uu haysan lahaa kheyraad dabiici ah oo badan oo ay kamid yihiin platinum dahab diamond uranium shidaal iyo saliid cayriin GDP-ga halka dal waxa uu gaari lahaa 2.39 trilyan dollar oo Mareykan ah waxa uu geli lahaa kaalinta toddobaad ee dalalka haysta dhaqaalaha ugu waaweyn adduunka fikradda Afrika oo ah hal dal waa mid macquulnimada ka fog waxaase ka dhalan lahaa su'aalo la xiriira maamulka isku dhafka dhaqanka horumarinta dhaqaalaha iyo daryeelka dadka inkastoo ay jiraan caqabado dal midaysan oo Afrika ah wuxuu dalkaasi ka faa'iideysan lahaa kheyraadkiisa ballaaran dadkiisa daada yar iyo hidaha iyo dhaqanka hodanka ah si uu u noqdo dal awood weyn oo caalami ah